Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena. Sidoo kale waxaa Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam u yimid reer Jarba iyo reer Adkax. Waxa ay iyaguna ballan qaadeen in ay jisya bixiyaan. Rasuulkuna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu u qoray warqad. Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam intii uu meesha joogay wuxuu diray ciidan gaaraya 420 nin oo farduulay ah, madaxna uu u ahaa Khalid bin Walid. Wuxuu ciidankaas u diray ninkii la oran jiray Ukaydar bin Cabdimalik oo ahaa masiixi xukumayay Duumatul Jundal. Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ku yiri Khalid, waxa aad heli doontaa ninkaas oo lo'duureed ugaarsanaya. Khalid wuu baxay ilaa uu u dhowaaday qalcaddii uu ninkaas deganaa. Habeenkaas oo uu jiray dayax ahaydna waqti kuleel ah, ayaa Ukaydar isaga oo haweentiisii la taagan waxa ay arkeen lo'duureed ku xoqanaysa albaabkii dhistooda. Markaas ayay haweentiisii ku tiri, weligaa arrintan oo kale ma aragtay. Wuxuu ku yiri, maya, Ilaah baan ku dhaartay. Waxa ay tiri, tan yaa ka tegay. Wuxuu yiri, qofna. Kadib intuu soo degay ayuu amray in faraskiisii loo kooreeyo. Markii loo yeelayna wuu soo baxay. Wuxuu bilaabay in uu ciirsado, isaga oo ay la jiraan koox ehelkiisa ah oo uu ka mid ahaa walaalkiis Xasaan. Ugaartii isaga oo ciirsanaya ayaa waxaa soo qabtay ciidankii Khalid watay, walaalkiisna way dileen. Wuxuu Ukaydar dusha ka gashnaa mara ka samaysneed xariir dahab lagu qurxiyey. Khalid ayaa markii maradii ka qaaday oo Rasuulka sallallahu alayhi wasallam u sii diray. Anas bin Malik wuxuu yiri, waxa aan arkay maradii markii Rasuulka sallallahu alayhi wasallam loo keenay, iyada oo ay muslimiinta gacmahooda ku taataabanayaan oo ay la yaaban yihiin. Markaas ayaa Rasuulka sallallahu alayhi wasallam yiri, matan baad la yaabaysaan? Allahii nafsadayda gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye. Fasaleetiyada Sacad bin Mucaad ee jannada dhexdeeda ayaa ka fiicantan. Kadibna Khalid ayaa u keenay Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ninkii Ukaydar ahaa. Rasuulkana sallallahu alayhi wasallam ninkaa wuu iska cafiyey, wuxuuna kula heshiisiiyey in uu jisya bixiyo. Kadibna Ukaydar waxa uu u noqday ehelkiisii. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu soo gadoomay. Intii uu jidka ku soo jiray ayaa 12 nin oo munaafiqiintii ka mid ahaa damceen in ay dilaan Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, ahase yeeshee waa loo waxyooday. Waxaana Rasuulka sallallahu alayhi wasallam la socday Cammaar bin Yaasir oo hoggaanka hasha u hayay, iyo Xudayfa bin Yamaam oo hasha gadaalka waday. Markii ay munaafiqiintii u soo dhowaadeen Rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo uu shanqartoodii maqlay, ayuu u diray Xudayfa si uu u kala ceyriyo. Markaas ayuu Xudayfa seeftiisii la soo baxay oo ka hortagay. Markaas ayay kala carareen oo ciidankii dhex galeen. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu kadib magacyadoodii iyo wixii ay damacsanaayeenba u sheegay Xudayfa. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam markii uu Madiina u soo dhowaaday ayuu yiri, tani Madiina waa Dhaaba, kanina waa Uxud, waa buurna jecel annaguna aan jecelnahay. Kadib Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu galay magaaladii Madiina bishii Ramadaan sanadkii 9 ee Hijriga, wuxuuna Madiina ka maqnaa 10 beri. Sidii sunnada u ahayd Rasuulka sallallahu alayhi wasallam markii uu safar ka soo laabto, wuxuu ugu horgalay masaajidka oo uu ku tukaday 2 rakcadood. Kadib dadkii ayuu u fariistay. Nimankii munaafiqiinta ahaa oo 80 gaarayay ayaa Rasuulka sallallahu alayhi wasallam u yimid iyaga oo cudur daaranaya oo been ku dhaaranaya.
رسولك صلى الله عليه وسلم او ارميي حدل كودي او داهر كودي ايو حكومي لاب تودين اله ايو اطلا سارتي وونا ادن بداف ويديي حسا يشي الله امدن بدافين كمان رالنقن وحونا الله سبحانه وتعالى قران كيس كويري استغفر لهم او لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين أدن بدافويدي أمها أدن بدافويدين أهدي أد أدن بدافويدي ستضبات سنجر ألا أدن بداف مايو محايا لي وحا اي كو كفريين الله يا رسول كيسا صلى الله عليه وسلم الله نمهنون يدد فاسقين اه انتي او رسولك صلى الله عليه وسلم كو مقنا دولان كي تبوك وحادا عضي انقار منافقين تكمت اها اي دستين مساجد سي اي مسلمين تا اوغا كالاقيان دوفيسان اوغا ديكتان رسولك صلى الله عليه وسلم أي أيمادين أو كيرهدين رسولك الله وحان لسني مساجد وحان جعلنا هاي إن أدنوت مادد أو نوغو رسولك صلى الله عليه وسلم مركي أو دمعي إنو تغو إلى هاي أياسو دجيي آيادهان والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتظهروا والله يحب المظهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم كوا منافقين تأه اي اي شي مساجد لب اي قال نمو اي ان اي كالجويان مؤمنين تأه اونا كودا كذا متهوري اولاد دقال لمي ألا اي رسول كيسا وحينا كود آران ايان إن آنان وحواناك أهدونين ألا سوا أوغي هاي إن أي بنشي غيان هجوكسن دحذي سواليغا مساجد لغو بلاباي مالين كي اوه ريسي تقوض الله أو أه مسجد كي قوبا أيا حق أوليه إن أدح استاكتو وحانا جوغا مسجد كي قوبا رق جعل إن أي إزداهريان ألا نوا جعل يهيكو إزداهريو ما قفكو باللابي لسيدة مساجد كي اللي تقوض الله يرالي أهان شهيسا أيا خير بدن مسامدكو باللابي لسميهيسا قدكو لدوميا جهنم قركيسا الله مهنون يقوم ظالمين آه كان زولي مايا لسموهو دي أي لسين سببتي إن قلوب توضا أو كجر شكي إلا أي كاقو قوضا قلوب توضا الله وحا او اهادي الله وح والبؤك او حكيم اه مركاس ايو رسولك صلى الله عليه وسلم امري رق اسحابتي ساه ان اي بحان او سو دوميان سو نقبان مساجد كاس هل كان وحا اينو كاقادنين ان شي كستا اي عمر والبؤو ونكسن مرهدي ان الله درتي لولا جيدين ee dana adduunyo loo sameeyo uusan faa'iido yeelanayn allana qofka niyadiisa ayuu u qabanayaa rasuulkuna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri a'maash waxa ay ahaatay niyada qof walba wuxuu leeyahay wixii uu niyoodo
qofkii ay hijradiisu tahay Alla iyo Rasuulkiisa. Hijradiisu waa Alla iyo Rasuulkiisa. Qofkii ay hijradiisu tahay adduunyo uu soo helo ama haweenay uu soo guursado, hijradiisu waa waxa uu u hijrooday. Mu'miniintii kale oo duulaankaas ka haray oo aan ka qayb galin waxaa ka mid ahaa Kacab bin Malik, Muraru bin Rabiica iyo Hilaal bin Umayya, oo iyagu aan u harin shaki iyo nifaaq balse uu qaaday wahsi iyo nafjeclaysi. Kacab bin Malik wuxuu yiri, weligay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam kama harin duulaan uu duulayo markii laga reebo kii Tabuk iyo Badar oo aan isaga cidna lagu canaanan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen duulaankii Tabuk qaybtii saddexaad. Waa inuu qaybta xigta insha Allah. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, ha ka iloobin inaad like saarto una sheergareyso asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.